mul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kaawan ka kooban 7 qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo heesada siyaasadeed ee cirka isku sii jireereysa isla markaasina laga cabsii qabay inay horseedo qalalaase hor leh oo dalku cagaha la galo go'aanka dawladda Puntland xaaladda doorashada Soomaaliya ka soo saartay ayaa waxa uu dhignaa dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay mabaadi'da dawladnimada Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo ka dawladda federaalka ee Puntland xubinta ka tahay dawladda Puntland waxay soo kale laalinaysaa masiirka geedi socodka dhismaha dawladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ee dimuqraadiga kadib salaabada sharci darrada ah ee qayb ka ahayd xildhibaanada golaha shacabka ee madaxweynadkoodu dhamaaday 22kii Diseembar 2020kii ku dhawaaqeen 12kii Abriil 2020kii dukoraasiga ugu sameeyeen hay'adda dastuuriga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya golayaasha Puntland waxay wada tashi ka sameeyeen xaaladda caakiran ee marxaladda kala guurka ee dalku marayo soo kale Puntland waxay wada tashi la yeelatay ururada siyaasadda bulshada rayidka qoyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kadib markii la tixgeliyay go'aanka golaha wakiilada Puntland ee soo baxay 17kii bishii Abriil 2020ka kadib markii la arkay heerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 30kii bishii Julaay 2000 ee ilaanad ilaalinaya doorka Puntland nidaamka dawladda dhiska Soomaaliya dawladda Puntland iyo tixgelinaysa tallaabooyinka hay'adda dawladda Puntland iyo qaybaha bulshada kana duulaysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada xasilloonida iyo horumarka geedi socodka dawladda dhiska iyo Soomaaliya waxay qaadatay go'aanada soo socda kow dawladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tallaabada sharci darrada ee golaha shacabka dawladda federaalka ee Soomaaliya mudaxilaadkeedu dhamaaday ku meel mariyeen waxa ugu yeereen heerka jeheynta doorashada iyo mudikoodniska hay'adda federaalka ee dastuuriga ee dawladda Soomaaliya laba dawladda Puntland waxay cadeynaysaa in heshiiskii 17kii Sebtembar 2020kii uu yahay annaki kaliya heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah doorasho nabad ah waa ogol lahay ku dhacda saddex dawladda Puntland waxay ku baaqaysaa saxiixayaasha heshiiska 17kii bishii Sebtembar 2020kii saamilada siyaasadda iyo golaha iyo wakiilada beesha caalamka ee danaya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wada hadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda Puntland-ta ee dawladda loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo afar dawladdu hadii ay dhic weydo in dib loo soo laabto miiska wada hadalka dawladda Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanka shirweynaha Puntland ee 17kii bishii Maarso 2020kii waxa ummada Soomaaliyeed ee beesha caalamka la wadaagi doonta talaabada ku haboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dawladdiska Soomaaliyeed danaha gaar ahaan ee dawladda iyo shacabka Puntland shan dawladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yareysaa in la ilaaliyo midnimada wada jirka ee la badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dawladnimada dhiska ee Soomaaliya ku dhisan hannaanka federaalka ee dimuqraadiyadda lixda dawladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland in ay ilaaliyaan midnimada dastuuriga amniga iyo xasilloonida Puntland dawladda Puntland waxay tallaabo shirci waafaqsan ka qaadaysaa cid kasto isku dayda in xasilloo darre ka abuurto Puntland todoba maamulka goboleedka Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasto ka qayb qaadanaysa xal helista xaaladda caakiran ee ka jirta gudaha Soomaaliya ay soo saareen maamulka Puntland waxay ku soo beegmaysaa xilli xisadda ka taagan dawladda federaalka ee Soomaaliya cirka isku sii shareereeso isla markaasina laga cabsii qabay inuu ka dhaco qalalaasi hor leh oo dhiig badan ku daato xamsad alha wararka telefishinka madaxa banaana star